nooc ka mid ah kalluunka ku nool badda oo dadka xeebaha dega u yaqaanaan Muumin Saleebaan ayaa ku soo caariyay xeebta deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. kalluumaysatada iyo dadweynaha ku nool deegaanka Garacad ayaa aad ula yaaban Muumin Saleebaankan oo dhererkiisu yahay 10 mitir balliciisuna gaarayo 4 mitir. gudoomiyaha deegaanka Garacad Cabdullaahi Jaamac Xirsi ayaa ka hadlay Muumin Saleebaankan ku soo caariyay xeebta Garacad isagoo sheegay inuu qabo dhaawacyo ay u geysteen maraakiib jariif ah. magaciisa waxa la yiraahdaa baa la yiri dadkii badda aad u yaqaan Muumin Saleebaan baa la yiraahdaa baa la waa bahal ay caado u ahayn inuu siisaba soo caadiyo ay caado u tahay baa la yiri waxyaalaha waxna ma cunaa leeyahay bahalkaasi waxyaalaha badda maaragtay ku qaraqsama iyo badbaadiyaaba dadku leeyahay bahalkaas uu soo caariyay waxaana dilay maraakiibtaas dishay oo dhaawac baa ku yaala dhererkiisa waynu mitirinay shalafog wuxuu ahaa 10 mitir oo dheerar ah iyo 4 mitir oo ballac ah intaas buu la ekaa waxa kale jira oo maraakiibtaasi ay geysataa qalabka badda la dhigo midka hore uga soo sheekeeyo way qaataa noolahana sida bahalkaas oo kala bay u laayaan waxa kale soo dhacay baasha qubada la yiraahdo oo xataa isku xirxiran waxay sameeyaan shariif bay badda dhigtaan wax allaala wixii noolahay ku xaaqaan goortay markabka ogadiisa geeyaan wixii ay rabaan bay kala baxaan waxa kalena ayagoo dilan bay daadshaan baalkaani waxyaalaha ay soo daadsheen buu ka mid yahay qubadaasi waa ka mid kalluun waa ka mid dhibaatadaas noolahay ku hayaan waxay kaloo sameeyaan waxay jajabshaan meelaha gabbaadka u ah nooluhu